mar labaad ku waxaan salaamayaa gudoomiye Faisal Cali Waraabe. Faisal Cali Waraabe in mudaa ayaanu isnaqaanay howlo badan oo danta guud ay horta Faisal Cali Waraabe ka shaqeeyaan. Aniga qofkaan inay aqoono intaanu isnaqaanay oo isnaqaanay Cabdinaasir Garaabshir baa la yiraahdaa dowladdii hore la taliyay madaxweynaha siilayaan shan sano ahaa. Shantaas sanadood anigu qofku markuu ku jiro dowladda dee automatically waa kulmiye golaha dhexaan hadduuna qofku ku jirin marka dowladdaasi dhammaato dabadu ka taagay marka horta anu saddex xisbi maanta waa u dhexeeya kulmiye wadani allaahuma salaam anigu caawa seef wataan soo galayo seefti horta waa dejiyay seefti waxay ku socotay safiirka war safiir oo gudoomiyuhu wuxuu inoogu yimid hargeysuu kala soo hartay wuxuu yidhi doorashadii baa dadkii kala qaybisay inaan mideeyaan rabaa waxa Cabdinaasir Garaado ma la dhan baad joogtaa ma la dhan waan ka yimidoo ingiriiskii wuu ka baxay yurubo iswiidhan baan ku soo noqday waa kaa safiirku yahay anigu dadkan ka soo jeeda waa kacsan yihiin dadka bari aad iyo aad bay u kacsan yihiin marka waxaa la rabaa safiiro inaad dadka isku wadid saddexda xisbi marka saddexda xisbi madaxdoodu yimaadaan hakala soo saddex xisbi soo dhaweey anigu London baan ka yimid aad halkan waxaan horta uga salaamayaa ayaan cashuur gabadha ayaan cashuur la yiraahdo ee London safiirka ka hadduu xitaa yimaado MB wadani ku jira ama ucid ku jira gabadhaasi waa soo dhaweysa marka hadalka ku dheereen mayno gudoomiye aad iyo aad baad horta ugu mahadsan tahay dantan guudaad u kacday annagu qurbahaasna adaan aad baan kugu taageeraa horta xisbiga kulmiyan ku jiraa laakiin golaha dhexe kuma jiro marka gudoomiye hawsha ilaahay gidigan haynoo wala sahlo dadka in la mideeyaa la rabaa dadka in la mideeyaa la rabaa anigu caawa dad badan oo dhulbaantaa ayaan u yahay laakiin nasiib darro madaxweyne ku-xigeenkii Puntland baa joogo dhinaca kale camirteen iyaguna ma foga wadad wanaagsan usengeli iyo dhulbaanta dad aad qiimo u leh iyaguna ma foga waxay uun rabaan safiir dadka isku wad annagiina halkan aan kugu soo noqonay wixii aad nooga baahatay diyaar baan u nahay saddexda xisbi madaxdooda halka fadhiyana waan salaamay hadalkaydu ku dheeraan maayo salaamu calaykum.